guys assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wan salaam dhamaan tiinba aan fadlan hadda tii markuu aan soo booqtay subscribe sar sidoo kale like na sar insha Allah billahi kariim markuu wax ku soo gudbinaa si markana saay dhalinyaro wax shaqaysan line online aan insha Allah billahi kariim fiidiyoga waxa wax noqon doona yaani qaybta community kan soo dhigay youtube keenna aan app ayu noqon doona insha Allah billahi kariim app ka soo garna sar la sameeyneen wax dibosida aan app kan wax loo yaqaan garna sar qaybta community kan soo dhigay aan 2 minute ayu yalla clip kala bisay la dhahaa app kan garna sar sida looga shaqeeyo aan app kaasi soo dhigi doona aan garna sar saxaab kamida oo garna sar qaybta telegram kaga soo weydisay yaani website kan ama garna sar website iskan aan halkan imkan kugu sharaxayo marka aan waa kuum garna sar yaani garna sar asxaabtayga cusanaysay aan inaan garna sar aan kasoo hadlo website kan oo garna sar qaybta whatsapp ka kuma koobi karo way badan yihiin laakiin waxaan doonayaa garna sar markasta inaan cusiyo garna sar insha Allah billahi kariim idin tixgeliyo maadaama garna sar oo aan garna sar markii horeba aan idin soo sharaxay inaan garna sar cusiyo idin tixgeliyo marka aan garna sar codsiga aan garna sar aan nooci doonaa aan baad insha Allah billahi kariim kuum garna sar hayso hadii garna sar hayso kuum garna sar adoon isina tijaabisid aan wad la soo wadaagi kartaa hadii garna sar hayso yaani kuum garna sar aan oo ah yaani inta garna sar ma ad horo meelaha ugu soo aragtay ama garna sar intaba wad ila iman kartaa insha Allah billahi kariim waan garna sar kaaga jawaabi doonaa halkan waxa ugu imarsa ku cusub yam garna sar kuwaan cusbaynba oo garna sar ku ku celisay intaba marka insha Allah billahi kariim website kan yaani asxaabtu waxay ka cabanaysay dhanka garna sar lacagta waxaan markan soo dhigano ma soo galeyso yaani hadii imka video gaan dhameysan insha Allah yaani kuma suurta galeysay inaad fahantid marka fiidiyowgana Soomaali ku baxaya marka insha Allah bas waxaan doobo qaybaan wax kale inorto waa mine ka iyo garna sar trading ka iyo waxyaabo noocaas kale yihiin marka qaybahan waa qaybihii garna sar aad soo dhiganeysay ama garna sar waa qaybti information ka total balance ga deposit ka withdrawal ka intaba weeyaan marka waxa sameynaysa in garna sar qaybahan ama transfer to basic sameysid ama profit list sameysid marka qaybtana waa qaybti team ka wax noocaas weeyaan okay qaybtana ku qorantay trading trading marka timaadid yaani receive fal waran 6 TRX wa meelaha garna sar ka shaqeyn kareysid muhiimadu laakiin waxaan soconaa in aynu ogaano ama garna sar lacagta in markay soo dhiganto aan tuso marka qaybtan wax weyn qaybti trading listiga hadhowd ka arkaysid yaani wixii aad trade gareysaa ama aad ku sameysay inaad trade gareysid aad bartan ka arkaysid xilligu dhamaaday yam garna sar xilligu bilaabmay inta baad ka arkaysid marka qaybo soo kuwas oo garna sar qaybtan platform ka displayga waa kuwan oo qaybtan kana waxa weeyaan yaani lacagta halka ku jirtana muhiimadu waxa weeyaan in magaranaysa lacagta ku shubatid lagu dhaqaajiyo ama magaranaysa lagu maynin gareeyo ama lagu socodsiiyo weeyaan okay hadaba waxaan doonaynaa in aan deposit sameyno si ay lacagta ugu soo gasho deposit marka taabatid waxa ku soo baxaya koobi address addresska khaldin hadda addresska khaldid lacagti ma ku soo dhacayso koobi address marka tiraadid waxaad qamanaysa transwelt kaga badaysa transwelt marka timaadid yaani transwelt marka nimaadno waxa kale yihiin tether iyo magaranaysa sa tron bay kale yihiin labadaas kale yihiin tether iyo tron bay kale yihiin marka tether ku waxa weeyaan waa qaybta USDT ku waa qaybta dollarka qaybta dollarka weeyaan oo magaranaysa sa qaybta marka dollarka waxa ku jira yaani 2 dollar iyo 60 qaybtan tronka waxa ku jira 8 iyo content TRX oo dhigma 4 dollar iyo 60 okay qaybtan taaban maysid marka doonaysid inaad USDT ku dhigatid ayaa taana sa qaybtan marka TRX doonaysid ku dhigatidna qaybtan ma taabanaysa ama tronka calaamada garanaysa yaani iconka nooca weeg tron marka taabatid waxa taabanaysa sindi qaybtan waa receive waa qaybtan marka lacagta helaysid sindi marka taabatid qaybtaas waxa gelinaysa linkiga soo koobay gareysay hana magaranaysa ka feejignow inaad linkiga khaldid halkan waxa gelin doona amount ka ama xadiga aad doonaysid inaad dhigatid inta doonaba ahaatay konton bay gelinna kadib continue ba taabanaysa continue marka taabatid waxa sameynaysa tirahid confirm marka tirahid binkigu wuxuuna ka furaysa kadib garanaysa lacagtaadi transfer ama garanaysa saasi ku baxaysa okay linkiga ma si koobi garanaysa si aad oo lacagta u soo dirsanay sagana mar labaad waa ka soo noqonaysa kadib qaybtan baad imanaysa qaybtan marka ku soo noqotid waxaad leedahay yaani get the deposit amount yaani intaan soo dhigay aan doonayaa halkan waxa ku jiray konti RX ba ku jiray halkan ma garanaysa konti TRX asuna ga baxay okay already hadaba waxa sameynaysa inaad garanaysa ku soo noqotid qaybtan home ka marka ku soo noqotid refresh ba siin doonta okay konta kiti aragas magaranaysa saas ugu soo galay oo wada aragtaa saad u jeedidba hadda waxa sameynaysa withdrawal qaybtan baad imanaysa withdrawal ku qorantay withdrawal marka lacagta la baxaysi weeyaan deposit kana marka la soo baxaysid ay daily withdrawal limit waxa la siiyay 1.5 TRX ayaa la siiyay qaybta waxa gelinaysa amountiga ama xadiga lacagtaada kadib waxa gelinaysa halka
1.25 ayaad gelin soo ah daily withdraw limit. Qaybtana waa basic account wakiin lacagta kusoo shubanay. Okay, waxa jira qaybta kalena aad gelinaysaa address-kaaga aan hadda soo koob garanay TR-ga si aad lacagta lagu siiyo ama lacagta lagu diro. Marka intaas samaysay waxa gelinaysaa password-kaaga only data waxaad leedahay confirm. Confirm marka tiraahdid withdrawal success ayaa halka lagu soo qoray kadib halkaan wax ku soo haray yaani 1.84 tan. Waqti kasta samaysay magaranaysaa waxa laga yaabo in lacagaha la kordhiyo ama magaranaysaa TR-ga lacagtaada la kordhiyo. Qaybtana waa arta 1.7 TR-ga saasi ku baxday. Haddii aan maanta qaybta mine-ka yaani profit list halkan baad ka arkaysaa oo markii u dambeysay waxaan la baxnay 1.7. Halkaas ku soo qormisa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Video-gan insha Allah soo gelin doonaa iyo kuwa kale oo badan oo diyaariyay.